برنامج كإن يروك هون كبحيو إنه برنامج ماستر بروجرام وأي بحين جامعة ليرة جولو يونيفرسيتي أو ودك يوغندا كنتالا وحنا كودا شقيني عن جامعة إيلو وأنا مركو رئيسي برنامج كانوا عيسو كلا ودك على قسميو إن وحنا كوبي هاي شن كليات وكليات Faculty of Business Administration iyo MA Public Administration and Management MA يدنا Governance and Ethics MA Project Planning and Management iyo MA Conflict Transformation Studies shanta kulliyadood baa hadda la bixinaya in jaamacadda guul waa jaamacad public ah jaamacad private ma aha waa jaamacad public ah oo ay leedahay dawladda Uganda waxaana ku taalaa waqooyiga waddanka Uganda kulli cid information dheeraad u baahata waxay ka heli karaan internetka waxa la yiraahdaa Gulu University waa GULU University in jaamacadaas marka waxay ka bilaabaysaa halkan waddanka waxaan bixinaysaa oo u fududeysay jaamacadaas waxyaabaha ay bixinayso iyadoo leedahay waxa kamid ah curriculum-ka iyadaas kale macallimiinta dhigayana iyadaas kale oo keenaysa certificate ama shahaadadana iyadaas kale oo bixinaysa iyadana waxay u fududeynaysaa wixii facility halkan uga baahnaayeen sida compass-kii qalabkii meelihii lagu shaqaynayay iyo wixii kale oo dhan in markaas barnaamijkaas oo faahfaahsan kulli waxay noo sheegi doonaan mas'uuliyiintii jaamacadda jooga waxa kaloo isagu barnaamijkan xogtiisa dhabta ah iyo inooga warin doona Professor Saidi Buyeri oo kamid ah isagu dadkii wax ku soo bartay kana Mr. Sulaiman, the Chairman, Board of Directors, Elo University, Vice Chancellor, Deans, invited guests, ladies and gentlemen, Assalamu alaikum. Today I'm filled with much happiness to meet learned friends who want to advance in knowledge, friends who want to change the community. I remember many years ago when I got an accident, I was visited by one of my teachers. He told me, Said, don't get worried. Education can take you anywhere. With education, you can carry anything. What Tyson cannot even carry. It gave me inspiration to read on and on. It gave me inspiration to advance each time I get an opportunity. Using the same notes, I am many years old in this country. Some of you have seen me just for 2 years. aad soo ajinteen martiqaadkii aan idin fidinay marka labaad arintaan ku martiqaadnay caawa runtii waxa arintaan uu idin sheegay Professor Saidi waxa jaamacadda Elo waxay bilaabaysaa insha Allah ta'ala barnaamijka master programs iyadoo la wadaagaysa jaamacadda la yiraahdo Gulu oo ku taala Uganda sida professorku sheegay macallimiinta manhajka shahaadada intaba waxa leh jaamacadda Gulu wixii administration-ana waxa leh jaamacadda Elo waxay bilaabaysaa insha Allah ta'ala bisha July ayaa programku bilaabi doona insha Allah ta'ala haddana waxa socda admission-kii waa ka socda jaamacadda Elo waxaan u sameeynay oo hadda waxa weey gacanta lagu hayaa gabagaba campus cusub oo aan ugu talagalnay School of Postgraduate oo waxa weey halkii ex udub office xafiiskii hore udub ayaa waxaan uga dhigaynaa insha Allah ta'ala campus programada cusub gacantana lagu hayaa gabagaba insha Allah ta'ala inta halkaas ay dhamaanayso admission-ku wuxuu ka socdaa campuska jaamacadda Elo markaan kaas aan la xiriiri doonaa insha Allah ta'ala inta gaaban gudaheedna waxaan u wareegi doonaa insha Allah ta'ala campus-ka cusub ayaan u wareegi doonaa sida Professor Saidi noo sheegay waxa programada baxay oo shanta program macluumaadka iminka la idinsiina ku qoran runtiina waa fursad qaali ah oo loo baahan yahay laga faa'iideysto kulli sidaan ka warqabno waxaan isku soo gaarnay bachelor degrees baan isku soo gaarnay wad ka warqabtaan dhalinyaradeena hadda awdal iyo guud ahaanba mantaqada waxaan isku soo gaaray bachelor degrees baan isku soo gaaray oo waxa weey halkii secondary-ga taagan marka fursadaha caynkaas ee naadirka ah in laga faa'iideysto waa marmaan
fursadaha caynkaas waa kuwa mar soo dhacaw kuwa mar walba la helo maaha waa kuwa naadira oo mar dhif yimaada marka in laga faa'iideysto laga maarmaan kullu waxaad ka warqabtaan ardayda ka baxda salaata kadib runtii aad iyo aad bay farxad noogu tahay in jaamacadda Eelo runtii waradagtigeedii ugu horeeyay aan ka mid ahaa rag badan oo halkan joogaana ay ka mid yihiin inay noo aasaasto oo inoo develop garayso waxa la yiraahdo postgraduate-ka runtii ah aqoon in badan dalkeena ka maqnayd loona baahan yahay in yani laga qayb qaato sababtoo ah intan hore qofku wax soo baranayo ama dugsiyada ha noqoto ama jaamacadda undergraduate-ka ha noqoto qofku wuxuu qaataa wax yani waxa weeyaan theory laakiin markaa masarka timaado waxaad galaysaa wax la yiraahdo practical aqoontaadii inaad tijaabiso oo aad research samayso sida professorku sheegay dadka researchka ay ku soo baxdo xataa inaad qiimeyn karto aad qiimeyn karto bulshadaada kolba fiilka lagu diray ama yani waxa weeyaan topic aad qaadatay wuxuu saameyn ku yeelanaya aqoontaada wax badanna runtii uu ka bedeli doonaa aad baan ugu faraxsanahay runtii maamulka hindisay inay inoo sameeyaan postgraduate-kaas oo weliba ah mid ku xidhan jaamacad kale oo caalami iyo international ah taasoo runtii iyaduna wax weyn ka tari doonta xagga tayada ama waxyaabahan dee hadda dadku ay inta badan xiiseeyaan oo inay dee shahaadada qofku qaadanaya ay noqoto mid caalamiya oo meelo badan laga aqoonsan yahay inkastoo aqoontu ay tahay waxaad baranayso laakiin taasina runtii waa faa'iido kale oo aan yani waxa weeyaan aad ugu bogaadinayo waxaan jecelahay in laga qayb qaato sidaa sheekh yuusuf sheegay dee waxaa la isu soo wada gaadhay undergraduate-kii in hore loo tallaabsado oo aqoontii la kobciyo hawada fiican ee muxuu ahaa warada wanaagsan ilaahay baa maanta iskale iyo fara badan nicmo fara badan wardaalkani waxa weeyaan waa meel yani muxuu ahaa waa aqoon laga waramayo sideedaba waxaad ogaataan ammaan usawada ognahayba cilmigu ma dhamaado qofka aadamaha inta adduunyada ku nool yahay cilmigu ka maqan yahay waxaa la yidhahdaa alxikmatu daalatu lmu'min aqoontu way kaa maqantay waa la raadinayaa ninba inunbuu ka helayaa laakiin ma jirto basharka bini aadanka qof la yidhaha cilmigii buu dhammaystiray oo darajada ama awal ama thani ama thalith ha noqoto yaana uu dhammaystiray ma jirto qofku inta uu calaa qayd alxayaat inta uu nool yahay cilmiga uu inuu raadiyo weeyaan waxaan ilaahay mahadii ah in yani basharka cilmiga ama bini aadanka ilaahay alladii callama bilqalama callama lisaana maa lam yaclam in maanta qof walba gurigiisa isagoo jooga adduunka la isku xidhay oo qarya laga dhigay oo gurigaaga aad ku baranayso taasina waa ilaahay mahadi adoo gurigaaga jooga aad adduunyadii kale ku xidhan tahay oo aad wax baranayso waa waxyaabaha ilaahay in lagu mahadnaqa waagii hore masaafo dheer baa la mari jiray dad badan baa la mari jiray laakiin maanta waxa weeyaan guryihiiba cilmiga yimiday waxaan odhan lahaa ilaahay yani ilaahayna ugu mahadnaqa kana faa'iidaysta cilmigaas muxuu ahaa inoo yimiday jaamacadda Eelo muxuu ahaa furtay waa loo baahnaa moogta oo waxa weyn cilmiga u socda marka waxa la yiraahdo qofku marka uu sira waxba taqaanaa marka uu qofku jahli galaya laakiin inta aad isleedahay waxba ka maqan cilmiga waa raadinaysaa waxaan ku soo gabagabeynayaa muxuu ahaa inaad barataan muxuu ahaa cilmiga aan raadino alxikmatu daalatu lmu'min waxaan oran jiray waagi hore udul cilmi walo bi ardi sin mala jeynahu foga waagi hore oo dalka baa raadi loo jiray in kastay madri carabi oo yahay de waqtiga uu ka fogaa marka waxa loo leeyahay yani cilmigu meel kasta uu joogo in la raadiyo oo laga daba tago alcilmu yu'ta wala ya'ti cilmiga waa la raadiyaa oo waxa la waagi hore alcilmu yu'ta wala ya'ti waa loo tagi jiray kuma yimin jiray laakiin buu inoo yimid cilmiga Soomaa guriga buu kugu yimid oo marka faa'iideysa cilmigaas qiimo badan leh ilaahay baan mahad iskale aad baad u mahadsantihiin intii ugu badnayd in mas'uuliyiintii iga horeysay ee jaamacadda ka socotay ugu horeeyay isku duwaha qaybtan waxbarashada sare ee jaamacadda Eelo Saciidi inay wax badan inooga taabteen laakiin kaliya waxaad moodaa inaan anigu aan waxoogaa in yaroo gudmar ah aan ku samayn doono runtii
barnaamijkan waxbarashadan heerka labaad barnaamijkan waxbarashada heerka labaad muddo markay jaamacaddu u kuul gashay muddo markay isku hawshay muddo markay ka baaraan degtay tamarteeda iyo meesha ugu roon ee bulshada iyo dalkaba guud ahaan aan isleenahay waxba ii soo kordhin karaan ayaa jaamacaddu waxay xidhiir la gashay jaamacadda Gulu oo ka mid ah sidii horeba loo sheegay jaamacadaha ugu muddakarsan ee waddanka Uganda gaar ahaan kuwa dawliga ah barnaamijkan mudday nagu qaadatay aduu sanad iyo siyaada ah inuu midho dhal noqdo waad ogtahay oo markuu wuxuu nidaam dawladeed marayo in meelo badan laga soo ansixiyo u baahan yahay in dhinacyo badan laga fiiriyo u baahan yahay in cid aad wax u dhiibaysa wax lagu aaminayo la iska qiimeeyo u baahan yahay taasi markaa waxay ku timiday in mas'uuliyiin jaamacadda ka socota iyadoo in iyagu gudadoodu tagaan dalka Uganda aan soo fiirino oo anigu kamid ah anigii Saciid aanu tagnay bal jaamacadda Gulu inaan iyagana iska soo fiirino iyaguna bedelkooda inay halkan inoogu yimaadeen oo ay yiraahdeen bal jaamacadda ee gudadeedana bal iyagana aan iska fiirino taasi waxay soo saartay in labadayadii dhinacba tamar ahaan markaan jaamacadda Gulu tamar ahaan iyo eelo tamar ahaan iyo tayahaanba in la isla qaatay in mashruucani iyo waxbarashadani ay noqonayso mid midho dhal ah kadib si aan uga duwanaano duruufaha jira dalka si aan u ogaa annagoo ka duulayna tamarta jaamacadda iyo tayada runtii ku suntan ee lafdhabarta u ah ayaa waxaan isla garanay in jaamacaddu sidii horeba loo sheegay ay iyadu hawl fudaydintu qaadato laakiin hadday tahay xagga waxbarashada macallimiinta hadday tahay manhajka lagu baranayo hadday tahay qaabka loo xulanayo oo dadka screeningka loo sameeyo ardaygii la qaadanayo kii laga tagayo qaabka lagu qaadanayo dhammaan waxaas oo dhan waxa mas'uuliyadaasi inteeda badan dhabarka u ridatay jaamacadda Gulu runtii waxa laga yaabaa oo aan ku rajo weynahay in diiwaan hayaa ama registerka guud ee jaamacadda Gulu inuu halkan yimaado nala hubiyo ardaydan anaguna halkan u qornay nala hubiyo aan si fiican uga wada baaran degno runtii caawa kulankani wuxuu ku yimiday bishaaro wanaagsan weey wax markaad bishaaro ay tahay inaad ummadana iyo dalkaba aad la wadaagto gobolkan marka laga hadlayo sida guud waxa la yiraahdaa waa gobol runtii haldoor ama hormood ku ah waxbarashada iyadoo taa laga duulayo ayay tanina waxay noqotay inaan ballaysa soo gaariyo bal gobol ahaan iyo bulsho ahaan iyo arday iyo jaamacad ahaanba in hore loo dhaqaaqo lana hiigsado waa sidii sheekhu sheegayay kulli waxbarasho ma dhamaato اثنان لا يشبعان لبا وليغود ما درغان كل علماء joogta iyo khadiibiyadiiba way joogaan labadani waxa kamid ah wali nuweynu aragnay ganacsatada oo yiraahdo waa muddo bil lacag waan ka dargay aan nasto kullay daalibu dunya lagama yaabo hadba markay lacagtu ku sii korodho waxa laga yaabaa in dadaal ku sii kordhiso sidoo kalena daalibul ilm ama qof wax baranaya hadba markaad wax barataan waxaad moodaysaa inaad wadadii iyo halkii loo baahnaa iyo yoolkii imkun inaad isla heshay runtii marka waxaan leenahay ka bulsho ahaan ka gobol ahaan ka jaamacad ahaan in ay tahay fursad guud waxyaalaha imka inaan si gaar ah aan guri iyo meel kasta oo suuragal ah aan u marno waxa weeye waa fursad kooban muddo kooban ah waa fursad kooban muddo kooban ah sida la inoo sheegay hadda walaalihii horeeyaba say u sheegeen jaamacadda admissionkeedu wuxuu ku xirmayaa waa bishan waa nidaam dawladeed waa nidaam taxanaa waa nidaam isku wada xiran runtii way adag tahayna inaan annaguna aan nidhaano wax ka kordhiya iyaguna inay ka kordhiyaan way adag tahay haddaan kolley hadalkii waaban badiyay haddaan yar ka hadlo fursadaha ugu jira bulsho ahaan iyo arday ahaan iyo ka degma ahaanba waxaa ka waa in ardayga hadda mashruucan isdiiwaan geliyay uu fursad u leeyahay isagoo tamartiisa dhaqaale ka duulaya inuu halkaana wax ku soo baran karo halkana uu wax ku baran karo waxa kaloo iyadana muhiimadeeda leh in la sheegay horena loo sheegay in aanu kala hadalnay jaamacadda aan runtii muddo nagu qaadatay inaan isku qancino in ardayga jaamacaddan ka tagay iyo hadda halkan iska adgareeyay laga qaadi doono lacagta ardayga Gulu jooga ee waddanka waliba Uganda u dhashay
laga yaabaa qof kale inuu guulo joogo laakiin laga qaado lacagta international lacagta hadda halkan laynoogu ama warqadaad haysaan ku qoran libilaabkeed baa qofku markuu si gaara u tago oo madax bannaan laga qaadaya runtii taasina waxa weeye waa fursadahan keenay inaan baridniraano war waxaasan haynaa fursadaasina weeyaan kana faa'iidaysta saan horeba u sheegay jaamacaddu weliba qolada guula waxaanu ka wada hadalnay in macallimiinta ugu muddo karsan waa jaamacad dawliya kolley shuruudaheeda ay leedahay in macallimiinta lafdhabarta waa inay noo soo diraan si aan annaguna bulsho ahaan iyo jaamacad ahaanba aan uga faa'iidaysano sidii horeba loo sheegay manhajka iyo macallimiinta wax dhigaysa intaba jaamacaddaasa iska leh kolley wax badan waa la balbalaariyey laakiin tan odhan lahaan waxa weeye waa fursad waqtigeeduna gaaban yahay ka jaamacad ahaan waxaan inila qaban karno diyaar baan u nahay waana waxaan hadda halkan iskugu kin yeelnay laakiin waxaan odhan lahaa kulliyadaha halkan ku qorani waa kulliyadaha halkaana ka baxaya halkana ka baxaya marka waa kulliyadaha kolley way idiin wada broshuurada idinku qoran yihiin waxaan odhan lahaa inaynu ka faa'iidayno wixii faahfaahinana kolley marka hadalku dhammaado wixii faahfaahina xilligaa doontaan iyo goobtaan doontaanna su-aalaha inaad na weydiisaan diyaar baanu nahay wixii caddayn u baahan in la caddeeyaana diyaar bay jaamacad u tahay ugu dambayntii waxaan aynu iskugu nimaado halkan muxuu ahaa iyada oo lagu sheegayo yani fursad lagu sii kordhinayo waxbarashada dalka oo muxuu ahaay meeshanu joogno dadka jooga ka mida waxa weeyaan adduunka maanta waxbarashadii waxa weeye way sii ballaaratay waxa weeyaan berigii hore high schoolka hadduu ka baxo qofku wuxuu ahaa yani waddankeena gudihiisa in waxbartay buu ahaa hawshii way isbedelaysaa way isbedeshay waxa weeye waddankeena yani dagaalkii sokeeye ayaa burburiyey dib baa loo soo dhisayaa jaamacadda eelo waxay ka mid tahay meelaha institutionska soo dhisaya waddanka raggiisii iyo gabdhihiisii si ay muxuu ahaayey looga kabto oo aqoon loo yeesho oo jahliga laga baxo oo magaranaysaa horumar loo gaadho waxa weeye in wax la barto wey markaa fursadani muxuu ahaayey raggii ka soo shaqeeyey jaamacadda eeda ugu horeysa iyo maamulkeeda dadkay adeegsadeen oo ugu horeeyo ninka la idhaha saciidina waxa weeyaan kii labaad aad iyo aad baan anigoo boorkii muxuu ahaa magaciisa ku hadleeyay jaamacaddaba aad iyo aad ayaan raggaasi ugu mahadnaqaynaa waanan ku ammaanaynaa shaqada muxuu ahaa eelo yani maamulkeeda joogaan ay muxuu ahaa keeneen iyada oo muxuu ahaa waddanka ay hadda jiraan meelo badan oo jaamacada lagu sheegayo oo laga yaabo inay muxuu ahaa yani standardkoodu uu yani kii caalamka la socon haddana waxa weeye kolba wixii la hayo ayaa lagu meel maraa waxaa qabaa jaamacadda eelo example baan anigu muxuu ahaa anan ilaaweynin oo horumara oon ku arkay waxaa ka mid ah kuliyadda muxuu ahaa engineerinka qoladii ugu horreysa ka soo baxday ninkii wuxuu dhigayay ayaa u sameeyey inuu xil iska saaray inuu raggii u ururiyo ka baxeen meesha inuu u kareeyo muxuu ahaa meel iskugu yimaadaan inuu dhigo computers ay muxuu ku shaqeeyaan iskugu yimaadaan raggii waxay soo baxeen injineero runa way shaqeeyeen meel walba way joogaan waa exampleka yani eelo raggeedii ugu horreeyey ay soo saareen waxaan u baahannahay standardkaasi inuu sii socdo oo magaranaysaa aan noqono waddanka jaamacada ka jira kuwa yani lasoo higsanayo ee laleeya o meeshaasi rag baa muxuu waxbaa lagu baranaya
arrintan muxuu ahay masterska iyo higher educationka waa arrin muhiima laakiin waxay doonaysaa hawl bay doonaysaa waa challenge arrintan idinku buurinaya raggiina soo qoriyay hadda waxaa ka mid ah afka ugu horeeya afkii wax lagu baranayay dadka wax ku baraya ay ku hadlayeen haddaad garan weydo cilmi ma jiro waa la kala xidhmaya waxaan arkay halkan af ingiriisiga wax lagu bartaa inta badan dhulkan jaamacadahooda marka ingiriisigii iyo dadkii jaamacadaha joogay guud ahaan iyo aqoonyahanka maanta halka soo fadhiya waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kulley hadal badan oo odhan lahaa dee niman iga waayo aragsan baa yidhi oo maamulka jaamacadda kala duwanaabaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay aqoontu mid maanta aynu isku tilmaamayna maaha wuxuun bay u baahan tahay in la isxasuusiyo arrintana caaw waxaan u arkaa inay tahay jaanis runtii naga maqnaa oo ay ahayd mar horeba inay timaado runtii odogeedeenoo marka la tegaya jaamacad tegid iyo simisterkaa iyo lacagii qarsheedka dir iska daayay tegitaankaa dhib waqti qaadan jiray waa alxamdulilah haddii aan guriga noogu yimi aqoontii aynu koska intaa leeg iyo fikirka intaa leeg aynu gelin jirnay sidii aynu u tegi lahayn halkii gurigeenu maadile noogu keeno waa alxamdulilah anaaba imika islahaa markii message baa laysoo diri lahaa inanku toloma niyadaada ogaa anafsiga waxaan isweydiinayay tolo dhan layb waa goorma anafsiga doonaya inaan bal xaggan iyo dee waxa maanta halkan ka arkayaa niman badan oo classmate-kaygiya runtii dee ahaana dee xooga waxbaa laga yaaba in aanu idinku yara intiin halka fadhida classmate-kaygii baa fadhiya mustafa allabari iyo kolley aqoontu horta lagama daalo laakiin waxay aqoontu macnaa badan ku samaynaysaa marka sidii ay ahayd loogu abaleegaraya wixii aad u baratay hadday laakiin aqoontu noqoto mid aad gidaar la fadhiisato ama ay noqoto mid aad wax ku dumiso taasi aqoon ma inaad iska fadhidaa qurux badan kolley hadal badan odhan maayo abtigii fariid baa dhameeyey gudoomiye jaamacadda laakiin dardaaran mana yar kaga tegayaa haddii maanta eelo ay noo soo xidhay xidhiirkaa dheeraa ee dariiqa dheer aynu u maraynay waa jaanis ayaan la lumin waxaad ku xisaabtantaa kuwii kaa horreeyey ama doonayay aqoontan iminka inay macallimiinba ka noqdaan ama meelo kaleba macallimo ka ah borsaska ay u mareen ama qaar idinkeeda ka mid a waa laftigeeda borsaska ay u mareen master iyo weliba inta kasii hooseysa waan filayaa in PhD iyo meel kasii sarreysana ay iman doonto laakiin waxay noqonaysaa qaabka inagu aynu u iibino iyo sida aynu isku iibino haddii la ogaado gobolka awdal inay ku nool yihiin dadkii awalba lagu tilmaami jiray oo aanay weli ka dhammaan nimankii aqoonta jeclaa ee aynu ku suntanin aqoonta jaamacaddan iyo jaamacado kaleba way imanayaan brogaraamyadan iyo brogaraamyo cusubi way imanayaan laakiin wuxuu bay ku xidhan tahay sida aynu u iibinayno insha allah waxaan rajaynayaa in jaamacadda iyo programkan oo kale laga faa'iideysto si fiicanna looga shaqeeyo ana lafteeda kulle kama madhine wax kale iska daaya basaskii maxaa ka hor gurno waxaan isku leenahay programyadan u baneeya intaa space taalifkii waa waxqabad xagga xoojinta xagga waxbarashada ama isdiiwaangelinta nafsigeeda qayb baanu ka noqonay hadduu la yidhahdo kolley rag badan baa programyadan hadal hayay inay ka qayb qaataan taasina korba jaaniska la hayo umay ku xidhnaan doontaa insha allahu waanan u mahadnaqayaa cidda ka howlgashay in ay soo kordhiyaan xidhiidho cusub oo ku soo kordha jaamacadihiina gobolka taasina waxay noqonaysaa wax qofka loogu mahadnaqo soo kordhiyo fikirka cusub marka qofku initiative la yimaado waxa wanaagsan inaad ku motivate inaad ku dhiirigeliso laakiin ood adiguna wax intaa kasii sarreeyaad ku fikirto si isaguna halkaa uu taagay hadda markaa kor uga sii qaado aad iyo aad baa mahadsantiin kulle hadalkooda ku badiyey si official ayuu kulley u furnaa imika waxaan umaalin sidii programka maqlayay wixii su-aalo ah
ku saabsan barnaamijkan cusub ee eelo inoo bilowday ayuunbaa inoo bilaabi doonta laakiin waxaan ku cudur daaranayaa qolo kale